somalilan waxay xabsiyada ka sii daynaysaa inka badan saddex boqol iyo toddobiiyo siddeetan maxbuus kuwaasoo ku jiray xabsiyada dalka isla markaana u xidhnaa dembiyada fudud sida ay sheegtay madaxtooyada somalilan qoraal ka soo baxay qasriga madaxtooyada somalilan ayaa lagu sheegay in madaxweynaha dalka muuse biexi cabdi uu cafis u fadiyey maxaabiisay tiradoodu dhan tahay saddex boqol iyo siddeed iyo siddeetan maxbuus kuwaasoo u xidhnaa dembiyada fudud madaxtooyadu waxay sheegtay in cafiskan madaxweynuhu uu la xidhiidho dhalashada sanadka cusub ee islaamka kaasi ay maxaabiista u xidhan dambiyada fudud ay helaan cafiska madaxweyne qoraalkan ka soo baxay madaxtooyada somalilan ayaa sidoo kale lagu sheegay in cafiskana yimi kadib markii uu madaxweynuhu la tashiyo la sameeyey xafiiska xeeralaalyaha guud ee dalka taliska ciidanka asluubta iyo sidoo kale hay-adihii kala duwanaa ee ay qusaysay